إلى ما بنانا آد يا آد يا آد شرعي عن كمبلي عن أتلي إن العليو داد كم مدح بنان هي أدن بتسوقيتا أو كتر تشمية بلشدة أو كتر شرعي غانا إن الله صاران أنا وقرا سيدا وقول لك سياها بدن هذه قفك إسلامك وقفك الدلو يهدو ليجي سبنا يستو waxaa dambi badan oo diinta uga baxaya inuu dhigis banaysto waxa meeshan ku yaala waa wax lagu banaysanayo dadka hantidooda dhigooda dhaqankooda noloshooda xurriyadooda inta lagu banaysanayo bil matalan hadaan kaaga soo qaado wakaaladda biyaha inay faragelin karaan oo baari karaan baa ku jira wakaaladda biyuhu goormay turiista noqoto ma bangiyay leedahay meherya ciidan bay leedahay shidaalka waxaa ku taala shidaalka waxaa ku yaala korontada goorma korontadu tururiista noqoto waa waxaanan ula yaabana waxyaalaha dadka la rabo in lagu baado inaan u banayno meeshaana la keeno aniga ilama banaana ilama banaana aad iyo aad iyo aad sharcigan kumbulli aan atali in la celiyo dad ka madax banaan hay-adda nabadsugidda oo ka turjumaya bulshada oo ka sharciyaqaan ah in loo saaraan anigu qabaa sida ugu dhaqsiyaha badan 100% sharcigan nala ka celiyo sababtoy tahay sixitaan waxaa la saxaa wax 100% 100% 70% ay sax tahay laakiin wax 90% qaldan oo tasuurka ka hor imaanaya oo diinta islaamka ka hor imaanaya oo ka hor imaanaya nooc kasta oo bini aadanimo ah anigu in nala hor keeno naloo qaybsho كدودنو مقبو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما سدى حلوة عفتاح قاسم كدب حلوة بشيرة مي